Qurba Joogta Gobolka Dheer gaar ahaan degmada Hargeele oo soo wakiilatay hay'adda East Africa Women Foundation ayaa soo gaarsiisay Cisbitaalka Guud ee degmada Hargeele Agab Caafimaad oo kala duwan. Haddaba deeqdan ayaa ka dambeysay kadib markii Qurba Joogta halkaas ku yimaadeen safar dheendheen ah iyo halkaasina ka sameeyay ballan qaad oo maantana ka soo jawaabay. Maamulka Cisbitaalka degmada Hargeele oo deeqdan la wareegay ayaa halkaas uga mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaarsiinta deeqdan. Magacaygu waa Ahmed Abdullahi Maxamuud ama Dr. Ahmed Abdullahi Maxamuud. Waxaan ahay medical directorka cisbitaalka Hargeele. Waxaa maantana soo gaadhay alaab ay noo soo dhiibeen Qurba Joogta u dhalatay gobolka, ayagoo noo soo mariyay hay'adda East African Women Foundation. Qalabkan oo iskugu jira sariiro, furaashyo iyo wheelchair clinches, agabkaas oo loo baahnaa cisbitaalkan u baahnaa, wana soo gaadheen, waan la wareegnay. Mahadba ka gaadho. Waxaan ka codsanaynaa sidoo kaleto inay wixii alaala wixii waa hordhac fiican inay soo dhammaystiraan, inay noo soo kordhiyaan qoladan hay-adda East African Foundation way maasan tahay, maadaama qalabka iyadu inta soo qaaday ay keentay hospitaalka. Ayadana mahad gaar aan u jeedinaynaa maarayaha oo maantao dhan xilkaraha inta nala joogay oo dejiyay qalabkan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Haajir, isku duwaa hay-adda East Africa Women Foundation ee deegaanka. Halkan aan joogno waa Referral Hospital Hargeele. Waxaan ku wareejinay qalab ay soo dhiibeen Qurba Joogta u dhalatay gobolka Dheer, gaar ahaan degmada Hargeele. Qalabkaas oo isugu jira qalabka sariiraha iyo qalabka dadka jajabay ama dadka curyaamada ah ay ku socdaan, ilaa iyo berberan ka soo qaadnay waxaan geynay maanta. Alxamdulilah, waxaan taaganahay waa hospitaalkii Referral Hospitalka Hargeele. Waxaan dhakhaatiirtii iyo maarayihii hospitaalka aan si habsami leh ugu wareejinay qalabka iyaga ah, wayna nagala wareegeen. Sidoo kale waxay Qurba Joogta halkaasi ka bilowday bixinta wejiga koowaad ee arad bixinta qoysaska danyarta ah. Waxaana madasha ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha degmada Hargeele mudane Xasan Selsel iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimoodiinta degmadaasi. Magacaygu waxa weeyaan Xasan Siyaasagal, gudoomiyaha degmada Hargeele. Waxaana soo gaaray dharkii loo qaybinayay dadka danta yarta ah ee ay keeneen Qurba Joogta deegaanka, gaar ahaan Qurba Joogta gobolka Dheer degmada Hargeele. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa Qurba Joogta deegaanka, gaar ahaan kuwa gobolka Dheer degmada Hargeele. Waxaan hadda la qaybin doonaa oo dadkii danyarta ahaa la siin doonaa, hadduu Ilaahay iraado waqtigan aan taaganahay xagan, dharkii ay ugu deeqeen dadka danyarka Qurba Joogta deegaanka, gaar ahaan kuwa gobolka Dheer. Waxaan dhihi karaa oo wax ku dayasho mudan in maxaan ku dhahaa deegaanka oo dhanna Qurba Joogtoodu intay sidan oo kaleeta yeelaan inay ku daydaan East African Women Foundation, nidaamka ay hadda mareen oo kaleeto inay iyaguna Qurba Joogta deegaanka intooda kaleetana ay sidaasoo kaleeto yeelaan. Hadda waxaa la qaybin doonaa hadduu Ilaahay iraado dharka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan kuwa original ah iyo kuwo kaleeto noocyaha kala duwan ah, hadday yihiin shaararkii iyo hadday yihiin finaanadihii saraawiil, hadday yihiin kabo, dhammaantoodba waxaa la qaybin doonaa oo loo qaybin doonaa dadkii danyarta ahaa. Waanan u mahadinayna ama had badan baan u celinaynaa hadduu Ilaahay iraado Qurba Joogta deegaanka iyo kuwa gobolka Dheer maxaan ku idhaahdaa ku deeqay dharka noocyadiisa kala duwan. Mahadsantii. Magacaygu waxa weeye Cabdinuur Sheekh Maxamed Aabi, waxaan ka tirsanahay majliska gobolka Dheer. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan qaybinno dhar ay keentay keeneen Qurba Joogta u dhalatay gobolka Dheer, ayagoo soo marinaya hay-adda East African Women Foundation. Mana aha markii koowaad ay wax keenaan, waxay keeneen hadda dhar ilaa 600 oo kartoona oo loogu talagalay ilaa 3,000 oo qof inay ka faa'iidaystaan oo wax la siiyo. Dharkaasoo isugu jira dharka ragga waaweyn, ragga yaryar, dumarka, kabaha, noocyo farabadanna ka kooban. Isku soo wada duub tan iyo intii uu isbeddelku ka dhacay deegaanka ayaa Qurba Joogta deegaanka ay ku dhiiranaysaa inay nidaam iska wax u qabsa bulshada wax ugu qabato. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.
baxsan group of companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsan group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsan Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo ka helaysa dhammaanba qalabka elektroniska, gaar ahaan elektroniska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsan Group ayaad ka helaysa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsan Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsan Group of Companies.